assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ummadda soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay joogto waxaan ku suganahay nairobi kowda luuliya waan soo dhoweynaynaa waynu ku mahadsan yihiin la kulankai inaan la kulmeen ss t v oo aan maanta halkan kula kulannay marka waxaynoo tahay maalin weyn bay noo tahay ummadda soomaaliyeed oo idil marka bismillaahi raxmaan raxiim anta wala ka salaamana soomaali weyn meel roogd meel walba roogda yaa inta ka salaamana dadka degel imirifl islaamka dhan soomaali dhan salaamana geeka waliba waa kowda luuliya markan waliba waa xafladaa jarta meel kasta geeka way ka hambalyaahay unuuna hambalyaahayna saasaasiin ka salaamahay asalaamu calaykum bismi illaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed cali nuur oo ku nool nairobi gaar ahaan xaafadda islii waxaan halkan hambalay ugu dirayaa marka ugu horeysa horta t v-ga s s t v waxaan leeyahay hambalyo waa t v-ga aada u jecelnahay oo ka hadla arrimaha bulshada oo soo dhoweyn mudan waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada teeda kale waxaan leenahay maalinta kowda luuliyo aan soo dhoweynayna ma fahantay dee ani maadaama aan dadka aan koonfur galbeed reer koonfur galbeed aan ahay dadka reer koonfur galbeed ku nool ma yarey siinka faraxsanna horumarka iyo walaa isiin wadan horo isiin wada insha allah meel una roogno siinka taageerana taageero buuxda siin hayna horumarka dadka dhan baahan lan baahanya meel kasta isiin roogdan maybaa siin lahaa farxadda inay unu qeybsana meel kasta unu roogna in istaageerna ya maylilaya kowda luuliya maybaa siin lahaa horumar iyo wadajir iyo midnimo iyo siin rajeeya insha allah reer koonfur galbeed gaar ahaan dadka dhammaan soomaaliyeedna saasa lahaa insha allah khayr iyo caafimaad iyo barako hadhowaada s s t v-na may lahaa insha allah horumar iyo barwaaqo iyo wadajira siin ka oga insha allah s s t v asalaamu calaykum anigoo ah bureeqa daahir oo ku nool magaalada nairobi waxaan salaamayaa soomaali weyn meel walbay joogaan oo u hambalyeynaa munaasabada kowda luuliya waxaa leeyahay hambalyo sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo insha allah biidnillah bismillahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhahdaa xasan faarax halkan baynu ka shaqaynaa kowda luuliya waan u hambalyeynaynaa maxaa la dhihi jiray soomaalida ilaahay teeda kale ha gaarsiiyo nimadna ha ku gaarsiiyo dee harqaanka anigoo arkaysana calanka waan ku tolnaa dadkana waan ka qayb qaadanaa farxadda iyo dabaaldega calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa cureej maxamed cali geedi xaafadda islii maasha allah dareenkeenu aada iyo aada lama soo koobi karo farxad aada iyo aada u ballaaran inkastoo lockdown ku jirno oonaan si fiican aanaan u dabaaldegin marka aad waana xusaynaa calankeena dukaankeenan ku dhex dabaaldegaynaa waa maalin aada iyo aada noogu taariikh dheer waa maalintan xornimada qaadanay
ومالنتان مدوني مركا ما شاء الله تبارك الله بلنا ما أنت هوش صعطة إياه رجع وضعنا ورجع ونعكسهم فانو أرجنا. ما حاوي ما أنت ورتا سدي عربني ما إنه سرتوبين لكني وعند بلدنا أنا كنا وامهي من أن أود بلدنا. أمد الصوماليات ملك سيجوكتو هم بلي عن لا يهي مني ما لا يهي إسراع عن لا يهي سنة كسنة كيسكو بش بش يا برواقة كجارن الله نقدقو. ما قاعد محمد محمود على سوى الليلة. والله كود اللولي مالين والحرية ذي هذا ولا با وذا ما ركت كلام غنا وكلا استعمار كلا دوجن وهاستي مدوبين بيهد. لكن سوى حتى ما أنت اللي فرحوا هذا وأيدتك وكفرحان وين ميالين. محايا لساد وجيد هذا دلك الصومالي الأورنجري لبدي مالين تامي دو دي اسكرنا في كوفورتيان ان هذا اسحينين وادو جيد دا وحسي وحوص عدان مركا مالين لي دادك اسي مالين فرحة دي دي وهاد إلا كن حل لغان هذا اللي جيوغا من مغط أنا وحبو ماركو محايا لي وحي اللو أركي لهابا وحاكب مرها دي ماشي من ماذا أي كذا عضي أو كنسيب كنسار أي كذا عضي أنا على إنك عشان تجلس وسكس الرجل وحويينه قوني والله شيء هذا مجيران مركا وهي هلا هذا دي أي عرضنا نبات هاي لبدي ملون أي مديهين أي أنا حنك هاللي لين ما ركت وحي أنك قبل ساسو وحوي وحلو دبل دجا ما يالين كفرت مد ما هو دوجيت ما أنت وعلى أبا مو لا بابولا هو دور شوي ما الربا هالين وعلى دور شوي إنك كرسي جا كوار هرا كرتا سيد ماركت هذا ماشان كي مدو قبيل كاس هذا جاي سكرتا هذا مثلا كسر جيدا قال مدوقات كسمعيا لقوا حويلي هالقول marka wada iyo waxa maarta hasha loo laga shan laga raray ayaan maanta marayna wax lagu farxaanay ma yaaliin farinta waxaan u leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogtaba kulliyo kala dugunta waa kala manaadiq badan bay kala degtay waxaan rajaynayaa qeyr badan assalaamu alaykum magacayga waa Anas Cabdi Xuseen maanta waxaan u hambalyeynaa Soomaalida dhan kooda luli maalinta xurriyada كل الصوماليين مالوا بيكونوا اليوم حالا يا همبليو همبليو بسم الله الرحمن الرحيم دمام أمضى الصوماليين وحن همبليو أدرى يا مال بيجوعان سنة جورد اللي حدناه أمضى الصوماليين وحالا يا هاي دمام تينا إسكسو دعية إن سنة كان سنة كيس كلامك جارنا برواقة إن ودي أمني إسكون تنازلة سياسة كل أرتونا أرت دوناشة سياسة دوم الصومان وحالا هاي هفيرنا أمضى لأن يرى أمضى الصوماليين مال بيجوتو حالا فيريا من نبض جود يودنا جود وإن قد حيو اسكون التنازل وحنا كعصنا مد صماليد بدنا وحالة وعيسى ميان مركي حريات الجرتاء كلي عيسى ميان لا بلكع أما والدنيا مركي لقب حنا نقول بحوت تجارة شخص دي سي إيو أما قبل كيس لك تاسك الوالد في عيني هاي وحاسة ميز اسكون التنازل في ريا أمد دباتيسن أو ميل بكو دباتيسن كو قحطي كو دباتيسن كو حبسي كو جرو كو دلك قربه جوجو أو ما أنت كنا دباتا دريم كرنو مركي سي أنا وحنا دولد ميزن أو أنا قا وصعنا أقول له وحابب أن تيجي نسكت نزله والله في رياض ده حجود إنك ده حيو مارك نقول بس يا سيدي سجود وأصلا قبنا هالوحش ما يصير نسكو غلافين نقول بنا الصدو أمسي هنا هالوجع على ضيان معنا الله فينا عاد فد أما خبيل سي معنا أن أجرنا من نما إذا جر عادو جينا وأسمنا هاي نقول بمان تعادو جسمك هرتة وحالودي اللي صامل نما نقول لها ملا قبل هبلك ودي لها ملا مارك عادو تكتاد أما دلش يا تكتب حقولي الصومالين وكو كرنتيل هيا نين مركب مجرى أو كده هاي معنا ريح بالباتة أما جو هيل بكسو جدا ملا مركب الصومالين مثلا نحن بدون أدنى تلاقو جتو ولا ليالو حالة هاي نبض يبرواق بني رجينا سنة كان سنة كيس كله يمنما يولا له قلبي أنا سكفرة أنا سود دعينه مل بأجوتانه حالة الصومالين
نبتكون أراد إن شاء الله وسلامتين. السلام عليكم أمد الصومالية وحن لي همبليو همبليو وحن وهم بلين يا كود اللوليو مالنتي حرية عن قادني ولحن كيس نتقولي لحنات وحن لي أمد الصومالية ميل بجوكتان همبليو فكر كين نوينا بدلنا وقبيل كاسكت لنزلنا أنا دي أويستغنا حرنيمو أويستغنا قرنيمو مرلب قرن كين أنت غيرنا قبيل كمرلب إنا سكيلونا في عن وحن لي همبليو ميل بجوكتان وحالي دا مليون علاد آذن وحن كنا ولا كينيا قارها نيروبي حافظ إسلي وحن مانتا وهم بليين إن كود لوليا ومالين آد نوجوين حرية الصومالية ملك است الصومالية ملك است أمد الصومالية جوكت وحالي همبليو وحن كلا وهم بليين يا مذحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجة مدالة حسن علي قير وحرجينينا 2030 إني نهو قاميا إن شاء الله سببتو أيكو أنكو عصنين وحوايا وحتركا هورماركا إيو سيدا عالمكا آهد أولو نلوغا أقونسدي واجعلا هاي الدنوينها مركان كدقايو سيدا قبلها الدنوينها أي أنوليهين إنا أنولا هذا وباسباركو هذا مركا لو قراعايو أنا كيغي سيدا سوكالا لو قراعو يا مركا وحالا يسون نقضى مركا لي وايدن تاقر سنة نوضي نولل قول حافظ يسيلي ايان داو ذيل وليكو سوغرنا هاي شعبك سوماليات ايان دران كودا نلوو داقا يكو ادن كودا لوليو ايا قيمها اكتو داي كلا دا هاي وليبا همبل يدا اي شعبك سوماليات ايا كودا قن سومالي يقودهان عالم كا ايو دريان مقا عاقو بلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقا عيقو محمد حسن عثمان سيروق وحان كم دا هاي أنا يرادة الصوماليات أكون هول مقالة نيروبي كارهان حفظ إسلي وحن رباينا لو ذا قدمان أمد الصوماليين ملك سايد شوكتبا همبل يدا مالين تنقيمها بضان أكت يدا كولي كود اللوليو ندو بي لبدا قبل صوماليا كونفوري وقوي تاسو كو أدني مانتو كالا كون سقال بقول لحدنكي وحن كون سقال بقول إيو لحدنكي وحن ربا مر لبادنا إرادة همبليو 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 ilaa waxaan ka rajaynayaa inaan mar labaad aragno dalka Soomaaliya oo labadiisii dhinac ay midoobeen dadka Soomaaliyeedna ay gacmaha saystaan tafaraar uga dhibaatooyinka waayihii dambe sodonkii sano ugu dambeeyay dareemaynaa ilaahay uu naga dulqaado meel kasta ay joogo umada Soomaalida waxaan leenahay hambaliyo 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 waa maalin qiimo badan waa maalin qaaliya waa maalintii aanu ilaahay naga dulqaaday gumaystihii waqtiga dheerna haystay waxaan rajaynayaa ummada Soomaaliyeed in qalbiyadooda ay hagaajiyaan isla markaana ay dib u raadiyaan walaaltinimadii iyo wanaagii aynu sameeynay sodonkii sano oo aynu dawladda ahayn aad iyo aad baan mahadsantiin SSTV aad baan ugu mahadcelinayaa ilkaase asalaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waa saddexaan waa Cabdirisaaq Cabdiqaadir Cabdullaahi waxaan joogaa xaafad Isli waxaan maanta u dabaaldegayaa kooda Luuliya anigoo u hambalyeynayo calankayga madaxweynahayga ummada Soomaaliyeed dhamaan aanu hambalyo u diriyo waxaan leeyahay calanka dalka diinta ummada Soomaaliyeed dhamaan waxaan leeyahay hambalyo kooda Luuliya waxaan aan hambalyo qaas ah aan u diraya meel walba oo Soomaali ay joogto dal iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan oo wacan waxaan idin rajaynayaa hor socod wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم همبليو مناسبة دا لحدن سنة قورة دا كسو وريكتي عالن كابلوغ اه سوماليهد يوحرنما دا اوقاتي جيجا سوماليهد وحا سوماليهد مانتا كالي اي آد حسوسا تهي او اي آد اي آد سوماليهد اوغو همبليهن اي ساميل كستو اي جوكتو مدنما دا ايو حرنما دا صوبتو كودا لوليو اما كودا جولاي هبسي لو يقانو kun iyo 1916 markay taariikhdu maraysay waa markii ugu horeysay ee ciidda waa markii ugu horeysay ee ciid Soomaali leedahay laga dhidbo calanka buluuga calankaas oo dawlad leh oo magac leh oo dunida magac ku leh oo la aqoonsan yahay een waa maalmo reyneed waa maalmo farxadeed waa maalmo ay Soomaalidu aad iyo aad u jeceshahay waa maalmo ubad kasta oo sanadkan oo kale soo gaaro oo caruurihi anaga hadnacnacaalana siin jiray maanta oo kale wala hambalya marka caruurta ay waan jecleen maalmaha xurriyad oo kale waliba waqtiyada qaar inagoo deegaano Soomaali ka baxsan joogna
aad iyo aad baa la isugu hambalyeyn jiray, carruurta laga farxin jiray, oo waalidku uu carruurta hambalyo iyo farxad dareensiin jiray. Taasi waxay faa'iido u tahay inay ubadku ku koraan gey laga jecel yahay iyo guri laga jecel yahay, wadaniyad inay ku koraan. Wadaniyad marka lagu soo barbaariyo ilmuhu wuu ka duwan yahay markaan wadaniyad lagu soo barbaarinay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hambalyo hambalyo munaasabadda lixdan sano guurada ka soo wareegtay caalamka xornimada Soomaaliya iyo midnimada. Soomaalidu laba arrimood waaweyn bay heleen 1906-kii, waxay heleen mar xornimo, marna waxay heleen midnimo. Labadaasi ma kala dhacaan, labadaasay wax ku noqotay, labadaasay ku hana qaaday, labadaasay dunida kula simantay, labadaasay magac ku yeelatay, labadaasay maamuus ku yeelatay, labadaasay qaramada midoobay iyo jaamacadda carabta meel walba ku biirtay markii ay dhalatay ee magac iyo maamuus yeelatay wey. Waxaa laga tiriyay suugaan fara badan, waxaa laga tiriyay gabayo, waxaa laga tiriyay geraaro, waxaa laga tiriyay heeso, dee lagama sheekeyn karo farxadda xilligaas oo kale, timcadda hadda Soomaalidu aad u jeceshahay oo kale, oo waa kii odhan jiray ka nasiib ka nasaar wuxuu ahaa dhextaalkii. Laakiin erey aad qurux badan oo aan jeclahay buu leeyahay abwaankaa weyna Cabdillaahi Suldaan Timcadde oo u leeyahay Soomaalo calan taagta saaka inoogu horeyso oo saddex wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad la igama yaabo buu wuxuu leeyahay. Ma gaajoonayo, xitaa haddaan saddex casho aan waxba cunin, baahi iyo gaajo is arka mayna buu leeyahay. aan siduu yahay eegna esareeyo munusqaamo kaana siib ka nasaar ma aha ka nasaar arrintu ma aha waa kaa siib mugt dadka hadii jar waystaa mariyan waa kaana siib ka nasaar wey waayo kii dhulka yaalay baa la qaadayaa, kii saaraana waa la dejinaya. Marka waxaan ka wadnaa waa maalmo farxadeed, waa maalmo hambalyo. Calanka haddaan yar soo laabto, calanka hambaluuga ahi marxalado badan buu soo maray. Mar waxaa jiray qofka lagu arko la xidhi jiray, waa maalmihii gumaysiga, laakiin calanku jiray. Calanka iyo xornimada way soo kala horeeyeen. Waxaa soo horeeyay calanka 1906-dii baa calankan Soomaaliya yeelatay, xilligii ay koonfurta ku jirtay dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee lixdanka la sugayay, waqooyigan uu gumaysan jiray Ingiriisku. Calanka xilligaas Soomaaliya way u dhammayd, ma kala laha hayb, ma kala laha gobol gaar, ma sheego cid gaar, ma sheegato qabiil, ma sheegto. Calankaas waa calanka astaanta Soomaaliya ka dhexaysa, shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Hadduu Jabuuti joogo waa calankiisii, hadduu joogo jigjiga iyo Soomaali galbeed u joogana waa calankiisii, hadduu joogo waqooyina waa calankiisii, hadduu koonfur joogana waa calankiisii. Waxaan leenahay waa astaanta keliya ee Soomaalinimada ku laran, ee aan cidicid ka lahayn, ee u baahan in mar walba loo hiiliyo oo mar walba calankaas sharaftiisa lagu dadaalo. Soomaalina waxaan farayaa dhallinyarada maanta weliba, calankaas dhallinyara usoo halgantay, dhiiggooda u qubtay, meel fiican soo gaarsiisay, meeshuu marayo dhallinyarada maanta horey hooga sii qaado. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.